صباحيو عاد هادي هرا أمسي عودر النهبي وسي صباحيو عاد هادي هرا أمسي عودر ولين هردو هلو ذي دنتا ولين هردو هلو ذي دنتا سيدار كوشانوا ولين هردو هلو ذي دنتا ولين هردو هلو ذي دنتا هداو نذبرو مالي كروي ولين هردو هلو ذي دنتا ولين هردو هلو ذي دنتا هداو نذبرو مالي كروي kulatu aan wanaagsan dhigaystay meel kasto anaga maqlaysaan iyo hawl kasto haysaan kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena riyaad ee subax wanaagsan iyo saakoosniina barnaamijkeena subax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa xubinteena taxnaayno ahay qaybteedu ugu dambeysay iyadoo markaasi aynu kaga hadli doono caqabadaha dhanka ganacsiga ee dhalinyarada ka haysta waxa ka dhigaystay barnaamijkeena subax wanaagsan aad ku dhigayso doontaan xubinaha aynu kaga hadli doono isbeddelka cimiladu aad ayuu uga dhimasho badan yahay kansarka meelaha qaarkood xog cusub oo ay soo saartay UNDP ayaa muujinaysa heesaha dabcan barnaamijkeena aad ku dhigayso doontaan waxaa kamid ah qodob soo faafasir iyo qodob kaliya dabcan suugaantina ayaa dhigaystayaal ku dhigaysa dootaana barnaamijkeena riyaad ee subaxnaasan kala yareystayle subaxna saar yusuf bana soo qabto xubintina goorsiye barnaamijkan subaxnaasan waxaanu ku soo qaadan doonaa xubintina taxnaayno ahayd ee aynu kaga hadlinay ganacsi uu soo kordhiyay khadar maxamed umar oo markaas ganacsigiisa soo ahaa meherad la yiraahdo dalba fuurtaas oo markaas isku xulisay qudheelada iyo macaamiisha iyadoo markaas halkaasii loogu fududeynayay todobaadkan qaybteena ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa waa tahay khadaraad baa maasan tahay dabcan waxaanu ku suuqnaa gabagabada barnaamijkeena dabcan san ka hor qabno sanad kasta aad u fara badan baa jaamacadaha kala duwan ee dalkeena ka soo baxda iyadoo sanad kasta weliba ardaydu ay sii kordhiyeen oo tirada ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ay sii badanayaan waxaa jirta dad badan oo shaqeeya oo markaa shirkadaha ama kombaniyo shaqeeya oo noloshoodu bay kombaniyada ku tiirsan tahay waxay ka qaataana ayarta ardaydan kale iyaguna suuqa shaqada soo gelaya ee iyaguna doonaya inay marka ay kombaniyada shaqo galaan amba kombaniyada shaqo ka raadsadaan amba suuqa shaqooyinka laga raadsanay soo galaan maadaama adigu aad shaqaale horan aad ahayd imikana adigu aad kombani amba meherad waxaan jeedaa meherad ganacsi aad abuurtay taasoo ku cusub suuqiina si ay markaasi aanay dibadhan ugu noqon ambaan ugu tirsanaan inay shaqaalo nahaadaan maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada faraha badan ee sanadba sano ka dambeeya ka soo qalin jabinaya jaamacadaha kala duwan si ay ugu soo biiraan suuqa ganacsiga walaal aad baa umaadsan tahay dhalinyarada waxaan halkan fariin uga fariin baan uga dirayaa horta waan u hambalyeynayaa dhalinyarada jaamaciinta kasoo baxay jaamacadaha kala duwan inay iminka u diyaarka inay suuqa shaqada soo galaan waxaana leeyahay yani suuq qofku marka suuqa soo gasho waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay waxa weeye inaad hesho khibrad marka si aad khibrad u hesho
waxaad u baahan tahay marka in shaqo aad qabato. Marka shaqo aad qabato laba faa'iido way leedahay. Faa'iido leedahay waxa weeye inaad khibrad ka hesho, faa'iido labaadna waxa weeye inaad ka sameyn karto raasamaal. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay ama raasamaal u baahan yahay iyo waayo aragnimo. Marka si aad labadiiba u samayso, waxaan kula talinayaa marka hore inaad samaysaan inaad suuqa shaqada aad gashaan. Shaqaday doonto ha noqoto shaqo ceeb maaha. Qofka waxaa muhiima yani adigoo aqoontaadii leh, aqoontaad soo baratay dabakhaya, laakiin aad dhinacna ka shaqaysan karto oo qof isku filan aad noqon karto. Anu waqtigan aan suuqa shaqada galayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee lahaa waxa waxay ahayd bal inaan fahmo suuqan suu shaqeeyo, suuqan ganacsigu siduu u shaqeeyo inaan fahmo, inaan dhaqaale ka sameeyo shaqada umaan gelin, inaan wax kale ka helo umaan gelin, laakiin bal inaan fahmi karo suuqa, dhadhaaqa suuqa ka jira, si wax loo kala iibsanayo, qofkani macaamiil siduu heli karay waxyaalahaas. Marka waxaa laga yaabaa inta badan dadka jaamacadaha kasoo baxay shaqooyinkeena yara hoose inta badan way diidaan ama ma qabtaan. Sababtuna waxa weeye waxaan qofka aqoon soo bartay ama jaamacad baan kasoo baxay, jaamacad heblayn kasoo baxay, waxaan sitaa shahaado jaamacadeed baan sitaa, marka shaqo ma qaban karay. Waana sababta inta badan haddaad suuqeena eegto dadka ganacsatada waxaa u badan dadka aan ama waxbarasho soo marin ama jaamacad aan ka bixinba. Qodob kalena uu jiraayo dadkeena ardayda jaamacadaha ka baxday ama ardaydeena jaamacadaha kasoo baxday inta badan khatarta uma baranno. Kaasina waa qodob waxa laga yaabaa qofkan waxaan baran inuu isagu khatartay doontaa noqote inuu ma garanaysa wax kasoo bereeri, laakiin inagu khatartiiba waxa laga yaaba qofka oran waxyaala badan baa laga yaa isku soo sawraan. Marka waxaan kula tartaarmay xumiyan horta kow yani imika jaamacadba kasoo baxday arday farashaa tahay suuqa shaqada markaa soo gasho shaqadii kaasoo horbaxdaba qabo, waxaad ka helaysaa waayaarinimaad ka helaysaa, dadbaad ku baranaysaa, waxaweye suuqiibaad ku fahmaysaa. Hadhu waxaa laga yaabaa yani inaad xataa fikir ganacsi aad ka dhexheli karto suuq. Kuwa shaqaalaha qofku horto qodobna waa la isku waafaqsan yahay. Qodobka la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan weli adduunyada kamay dhicin lamana hayo qof shaqaale ah oo nolosha meel fiican ka gaadha. Mushaharku doonaha ku qaato ama mushaharku doonaha qaato, hadduu doono lacag badan ha qaato, qasab waxa weeyaan qofku amarku shaqaalay waa shaqaale. Oo waxa laga yaabaa yani ha fikirkiisii iyo maskaxdiisi waxay yani u fikiraysaa inuu subaxii soo kaco shaqadii loo baahnaa qabto bas wax kale aanu qaban. Laakiin qofku marku xayndaabka ka baxo waxa laga yaaba waxyaalo kala duwan isku dayi karo, khataro la kulmi karo, waxyaalo badan soo kordhin karo, hal abuur la iman karo. Marka qoladaana waxaan kula tartaarmayaa shaqaalaha ma oranayo shaqadiina ka taga, shaqo kale qofku inuu shaqaysto oo wax qabsado waa daruuri, laakiin ha isku sii laabin. Yani waa inay jirtaa han iyo himilo qofku higsanay oo ah maanta kambani hebel baad ka shaqaysaa ama shirkad hebel baad shaqaysaa beri ka maalin ama mustaqbalka. Adiga ina ku qorshaynta inaad kambaniga adee dad kale mataqaana shaqo samayso aduna aad noqoto mulkiila aad noqoto, laakiin inaad shaqaalun sii ahaato qofnaba aanu kulama talinay kulamana dardaarmay. Marka khadar waxaad ka wadaa tusaale ahaan oo kale qofka imika kombani ka shaqeeya ugu yaraan 3 sanood ka shaqeynay, waxaad leedahay qofkaas intii uu dhalinyarad ahaa maskaxdiisii iyo muruqiisii wuxuu geliyay shaqadii wuxuu ka dheefsadeen wax laga yaaba inay kooban tahay. Marka maadaama agabka ama materiaalka ku shaqeynayaan ay duugoobiyaan, in isaguna maskaxdiisii iyo muruqiisii inuu haka ku dhammaanay. Walaalahaa, marka runta aynu ka hadlayno waxa weeyaan qofku markuu shaqaale yahay runtii shaqaale wax laga dheefaa way iska kooban tahay. Waxaa laga yaabaa noloshaadii iyo waxa kusoo galay inay isku sarga-an yihiin oonad meel kale wax kale xataa haddii dhib kale kugu yimaadaan meel kale ka dabari karin. Marka qofki markuu adaad shaqaaluhu isku sii loodo dee waqti baa kugu socda, daaba kugu socota, wax kalaa kugu dhici kara. Marka dhalinyartahay xoog baa tahay, maskaxdaadii way shaqaynaysaa, dee awood baad leedahay, karti wax badan ku qaban kartaad leedahay. Marka intaa haddii marka aad dee shaqaalanimu iska sii ahaato, hadhow waxaan u dhan markay dee gabaabsi noqdaan waxa laga yaabaa inuu qofkii banaanasoysa ama lagu dhaadaba dee retire baa noqota oo shaqadii way kaa dhamaatayba. Si inta badan dhacda aan aragno dadkeenii hore inta badan waxay tegi jireen dee carabaha loo tegi jiray waxa laga yaaba xaggaas lacag fiican kusoo shaqaysanaya, shaqadaas unbuu ku ekaanaya, laakiin marnaba kuma fikiri jirin in wadankii wax ka dhisto ama wax ka ishado. Marka markuu gaboobana waxa lanaya uu gaboobay qofkii xaq yar baa lasoo siinaya ama guri yar buu ku dhisan ama gaari yar intuu ku iibsado isagoo waa laga yaaba retire in hadana sii shaqeeya qof. Marka qofku anu waxaan aada ugala talinayaa dhalinyarta iyo cid kastaba ganacsigu waxa weeyaan ilaahay baa xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay ummadayda waxaan ka arsaaqaa 9 meelood oo
toban meelood oo sagaal meelood waa tijaarada ama ganacsiga meesha soo hadhay ayaa wax kala oodan isku koobsan marka qofku hadii ilaahay ku ganacsi ku barakeeyo een waxa weeyaan de wadankii waxba ku soo celisay adiga waxba ka qabsan ubadkaaga waxba ugu qaban dadkii caahilada iyo qaraabada in wax xogood uga tar karaan laakiin qofku markuu shaqaale yahay wax la yaaba in qoyskiisa uu kale aanay dhaafsisnay een waxa khadra waxa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maadaama uu tahay nin dhalinyaro ganacsada khibradna u leh ganacsiga muddo shaqaale soo hadana ganacsada ah maxaa tahay guud ahaan talada aad u soo jeedinaysaa dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada kolay qofku dhalinyar markuu yahay iminka adduunyada way isbedeshay oo qof dhalinyara waxaa laga yaabaa markii hore inay ku adkayd inuu ganacsi sameeyo laakiin iminka ganacsigii wuu isbedelay sababtu isku bedelay waxa weye adduunyada waxa u guurtay technology baa loo guuray marka maadaama technology loo guuray ganacsiga u fuday waxaa laga yaabaa adigoo harkiisa jooga yani inaad macaamil ka heli karto garoowe inaad burca ka heli karto macaamiil inaad shishiga ka heli karto macaamiil sababtuna waxa weyn teknolojiyadan dadka isku xirasabayaan qofkuna waxa laga yaabaa si yaroo fudud baad ku gaari karaysaa waxa laga yaabaa beer kabood magaalada harkiisa ka iibsatay ama dersin kabood magaalada harkiisa ka iibsatay baa laga yaabaa inaad intaad waxa weyaan mataqaanaa sawir yaro qurux weyn ka qaato qiimo yaro wanaagsanna aad mataqaanaa aad saarato inaad waxa weyaan gurigaaga joogan xafiisna u baahnayn meherad kalena aan u baahnayn si online wax ku iibin karaysaa marka ganacsiga maanta uu fudaaday ta kale jirtay dhalinyarada ku leh waxa weeyaan waqtiyadii hore waxaa aad u adkaan jirtay qofka dhalinyarada inuu helo maalgelin ama bangi ha noqdo ama meel kale ha noqdo laakiin iminka waxaad moodaa ilaa labadii sane ugu dambeeyey saddexdii sane ugu dambeeyey inay fikirkaasi isbedelay oo waxaa jira barnaamijyo badan oo dhalinyaradii lagu maalgelinayo haddii fikir fiican la yimaadaan kana go-an tahay oo sanad kasta dhac la qabto oo ma garanaysaa anaga laftirkeega waa aanu ka mid ahayn dhalinyaradii ka faa'iidaystay bangiyada laftirkooga iminka waxaad mudda in ay soo fahmayaan waaqicigii oo dhalinyaradii ay wax badan u fudaydinayaan sidoo kale wax jira barnaamijyo xataa yani caalamiya oo inta badan iminka yani qaaradan aan ku noolnahay afrika waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan dhulkii fursada iminka la yidhahda sababtuna wax kale ma aha waxa weeyaan dadkeedu koraya iyo waxa weeyaan mataqaanaa iyo maadaama dadkii haddii koritaanka dadku uu bato fursado badan baa imane marka barnaamijyo badan ayaa inta badan afrika laga qabtaa oo inta badan ethoobiya kenya nigeria ayay barnaamijyaasi u badan yihiin qofku dhalinyaradii haddii uu dadaalo barnaamijyaas waxaa la siin karayaa maalgelinaa la siiyaa tareyninaa la siiyaa waxaad ka helaysaa macalimiin yani si bilaasha ku tababaro tababara ku siiya marka dhalinyarada waxaan ku leeyahay barnaamijyo badan baa jira waxyaala badan baa jira qofku halkii aad xoogga gelin lahayd inaad shaqo hesho haddaad geliso inaad ganacsi sameyso ganacsi fiicanba samayn karta waanad ka mira dhalin kartaa dadweynahana waxaan leeyahay iyo bulshada guud ahaan waxaan leeyahay waxa weeyaan yani dhalinyarada de waxa weeyaan waa mustaqbalkii waddanka in dhalinyarada loo dhibirsanaado de la taageero qofka dhalinyarada hadduu maanta fikir fiican kuula yimaado oo yani faamiligiisa aad ka mid tahay ama qaraabadiisa aad ka mid tahay dee wixii aad ku taageeri karta talaad ku taageeri kartaa tamar baad ku taageeri kartaa waxaa laga yaabaa qof baad waxaa laga yaaba ina lacag aad haysato qofkii dhalinyarada inaad ku odhan karto waa adna fikir keen ana lacagtaan keeno waxaan isku darsano intaad shaqaale noqon lahay adna si xor u shaqeyso ana lacagtaydii ama bangigii taala ama meel kale taala hayna wada shaqeyso marka dowladdana waxaan xagga farin uga daray wax weyaan yacni in dhalinyarada barnaamijyada lagu dhiirigeliyo jaamacadaha in loo train gareeya dhalinyaradu inaanay shaqaale u noqone in maaragtay loo tababaro inay iyagu shaqo abuuri karaan oo ma garanaysaa dadkii shaqada iyagu sameynaya ay noqon karaan waa iminka qaaradin waxaa korarka dadweynu aada buu socda waxaa laga yaabaa waddankeena in la yidhahdo 4 million bar baa ku nool waxaa laga yaabaa 5 sane soo socda ama 10 sane soo socda in 10 million ama 9 million la gaari karo marka dadkaasoo dhan de mas-uuliyad waa naga saaran yani waa in dadkan dhalinyarada loosii tababari karaa inay dadkaa fursado u abuuri karaan وقت
dhigista xubintaas intaasii aynu kaga soo gudubno markana waa suugaanti barnaamijkeena tarigistaantaasi aynu kaga soo gudubnaa staasi wali wax dhigaysanaysan qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena riyaad uu ka koobay markan dhigistaan soo qabto xubinaha aynu kaga hadli doono isbeddelka cimiladu aad ayuu uga dhimasho badan yahay kasarka meelaha qaar xog cusub oo hay'adda qaramada midoobay ee UNDP ayaa muujinaysa xogtaasi ayaynu eegi doonaa saameynta isbeddelka cimilada ee caafimaadka haddii qiiqa kaarboonku sii ahaado mid sareeya waxa ay noqon kartaa laba jeer dhimashada kasarka qaybo ka mid a adduunka sida lagu sheegay xog cusub oo jimcaha ay soo saareen barnaamijka horumarinta ee qaramada midoobay ee UNDP iyo shaybaarka saameynta cimilada daraasadu waxay tusaale u tahay caasimada dalkaasi dhanka ee bangladesh halkaasoo ay ka jirto xaalad qiiq aad u sareeya 2,100 dhimasho dheeraada ayaa lagu soo sheegaya ay sabab u tahay isbeddelka cimiladu waxa uu kor ugu kici karaa ee ku dhibaad 2 jeer dhimashada hadda ee dalkaasi ee dhammaan kasarka iyo 10 jeer ee shilalka waddooyinka ee sanadlaha ah ee dalkaasi bangladesh caasimadiisaasi ka dhaca xogta waxaa muujinaysaa sida isbeddelka cimiladu u saameyn karo nolosha dadka laga bilaabo dhimashada ilaa habnooleedka iyo isticmaalka tamarta inkastoo heerkulka sare iyo cimilo diiran ay meel walba geliyaan nidaamka wadnaha iyo xoyadada neefsiga natiijadu way ku kala duwanaan doontaa inta u dhaxaysa meelaha qaarkood marka loo eego bulshooyinka haysta agabka ay la qabsadeen iyo kuwa aan haysan xogtu waxay muujinaysaa in isbeddelka cimiladu uu kordhin karo heerka dhimashada bakistan ku dhawaad 76 dhimasho 100,000 qof ayaa la soo sheegayaa taasoo ay keentay isbeddelka cimiladu iyadoo markaasi la barbardhigayo daroogada ay sababta u tahay dhimashada ugu badan ee dalkaasi
سعود عربي يسكتها تهدق لقاها سريوح وكالي كرار مشادة شان يصدن بقول كيبا تاسو لكسي درا عدر كالشي مارس وها سببت الحاد وقبضن المشادة دونك لقصة بلابات بيقاد اقنا جسر اتوانا عرسان هيركول كوردوك وحا وكر اوكا عاي كوردوباد حال دبيع اللباء ديكري تاسو بدشير دمان هبت كاميرها مارك الله ايغو الباريس تاسي كستباها تي ملايين قفا يا كنول قبلاي هرا اصو مرين كولي لبادني العليس كيه عالمي جاه تسالحان طلقة فنسويلة يدو احوستي انساقاشي ميدي عرسان اي لبيع لحظة مالمود او سند لأه او هيركوكو سر او كعاشن يسودن دكري اي سو مرين سيق استوها تيه برتماها قرنيقا تردا سيوي بضان تهي او كربي او كعدون تها ايضو لا بقول يكو مالمود اي سامين تا تمر تيريتان كاكورتودي ايو شيدار كالو استعمالوها ان لغو لليو قبوچيها ايو كولياشها اي دور مهيمة يار دونان اوود دا آنو كولتا عالينو هرك بعن إسبدل كعملدا أي الغش يجو وربحين تايسو صارين هاي يد قرمدو مدوبي UNDP قيبتي ذا عملدا أصي أشياء سامنت إسبدل كعملدا استعمال كتمر تاية كوكلا دونان تونا هي ديجان كمركا شخصيات كيبلشون كيجنعسيدو أي لقب صدان حاردها يجو استعمالي أجاب كالهيلكرو شكارتا تصالحان استعمالك كرتادا اي كتوابي هيركوكو كلالكا ايالا سادالان ايا انو كردو قياستي استحملو تميال استعمالك قويسك اي اندونيسيا تاني واحا اوباهان تاهاي قرشي كابيال ديري اه او مهيما سامين تا اي كوكيني كرتان رشا بين ادن كي دالكاسي او كميدا دالكا ادوين كو قدادكا بادن استعمالكا سنين مسلمين تو قبادني اي كونو ليهين isbeddelka cilmiga adduunka waxa uu saameey ku yeeshay waxa sida dhismaha macdanta iyo wax soo saarka kulaylka xad dhaafka ah ayaa waxa uu saameey ku yeeshay 63 saacadood oo shaqo yarida dalkaasi nature taasoo 2.5% ee ka dhigaysa wax soo saarka mustaqbalka ee dalkaasi nature awaqibta aadna ha maadaama ay saameeyti isbeddelka cilmigu aan loo qaysamin si samayn adduunka oo dhan waxa ay dhalin doonaan kor u kaca weyn sinaan la'aanta sanadlaha ah iyo tobanka sano ee soo socda laakiin iyadoo la muujinayo mustaqbalka aan la sii go'aamin UNDP waxa rajaynaysa in macluumaadka awood u siin karo dadka meel kasta ay ku nool yihiin koox shirka caalamiga ah qaramada midoobay ee COP27 ee xaddi ka furmay magaalada Sharm el Sheikh ee dalka Masar warbixintu waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in cadaalad iyo sinaan looga gudbo si loo gaaro yoolka cilmiga ee lagu dajiyay heshiiska Paris laga soo bilaabo sinaanta shaqaalaha xirfadaha cusub oo dhaqaalaha cagaaran iyo helitaanka ilaalinta bulshada si loo hubiyo in wadamadu ay dajiyaan wado cad oo mustaqbalka eber ka dhigi karta saameynta ay keenayaan isbeddelka cilmiga isbeddelka cilmiga wuxuu saameyn doonaa shaqaalaha ku hoos inta badan ka shaqeeya warshadaha warshaduhuna waxay hawada ku sii deeyaan qiiqaasna wuxuu saameyn ku yeelan doonaa nolosha dadka taasoo markaasi ay halis gelin karaan shaqaalaha warshadaha ka shaqeynaya warbixinta qaramada midoobay soo saartay ayaa waxa lagu sheegay in hoos loo dhigo shaqaalaha xadlaafka ay ka shaqeynayaan warshadaha ku hoos saameyn ku keenin karaan isbeddelka cilmiga ee dhanka deegaanka iyagoo ay halis ugu jiraan shaqaalaha ka shaqeynaya warshadaha qiiqa hawada ku sii daaya kumanaan kun oo qof adduunka ku nool ayaa markaasi ka shaqeeya warshadaha kuwaas oo markaasi halis ugu jira inuu saameyn ku yeesho noloshooda iyo aayaha mustaqbalkooda shaqada adag ee ka shaqeynayaan ee markaasi qiiqaasi hawada lagu sii deynayo ay markaasi iyagu ay u nugul yihiin warbixinta soo saartay qaramada midoobay ayaa waxa lagu sheegay in isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeelan karo khatarta caafimaad ee dadku inta badan uu ku hayo kansarku iyadoo markaasi lagu sheegay in kansarka meelaha qaar adduunka ka jira uu markaasi ka dhimasho badnaan doono saameynta uu keenayo isbeddelka cimiladu ee markaasi laga dayranayo shirka xadii ka dhacay dalkaasi ee Masar magaalada Sharm el Sheikh ee bishan aynu ku jirnay qaybaheedi hore ayaa waxa lagu sheegay oo markaasi laga soo saaray bayaan uu sareeyay kaasoo markaasi lagu laha tarinayo wadamada adduunka gaar ahaan dawladaha ee qiiqa ugu badan ku sii daaya hawada
ina yarayaan iyagoo markaas u turaya bulshada iyo deegaankaba saameynta uu qiiqaasi ku keeni karo caafimaadka dadka. Wadaalista intaasan ka soo gudun xubintaasi aynu kaga hadlaynay isbeddelka cimiladu aad ayuu ka dhimasho badan yahay kansarka meelaha qaarkood. Xog cusub oo UNDP ay soo saartay ayaa muujinaysa. Wadaalista la soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena Riyad ee subaxna subaxan ugu dhaafaya amniga tagaya heestaasi intina barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmo doono inta koraysa saasiyo nabadgelyo. Wil kugula kore ras verkin kugutero
قاديه الله ولا عليه ولا عليه كنو محمد وانا عيا